بسم الله الرحمن الرحيم كل تي وعنو ونكسنا خيارته هذا قيمة هي قدرته من نجم دونه مال كستاد نجد دعوان إنسان وحن سو قارني أمين تي أنو يسوع قد بنشرني وروح يدل كجودي سيد بدي سو نجس سو قاري وساعده أنا كل هاي دو كذا وتان حرون تلحق تلفزيك بدع عصتون فور تي في وكل يهيج جودها عاصمة دار جساع قضا بدو ورك يجو جود دور كراني هدي الله ودل وقلاده هاي دو كذا وندو تان حل تبين تي أنو وردنا وح كم ذا شگودون که گله ها گرتی سومالی لان یه قار کمی داخل دوباره گله ها سعی است که خلافی موشین کردن آها های دیو اندیبی و که هر گشته دیگرند سومالی لان گودومیا حس بگه معارض که های ودنی نوح و حکومت دو باقی این عنی فلینین حکومت دو عشورا عنی انصح نن گله یاشا بارلمان که شرعی دنچت دلال کو کمیشن که دورشون که قرن کنه وحی مان تاثیرس میوکال دیران جدید که که اول جدید و نه دیوان جنیت عضب حیاش دلکه حال که سعی کال دیران قبول داد مرودی چه ای آودل ورک که ایمان دلکه ایتوبیان وحی شیان دولت فدرال که ایتوبیا عید مدد و عید قیم کفولیان عاصمت دا حکومت تی بی ال فکس هرچه دا حکومت دحیه دولت ایتوبیا قواسي دا وضي الواقضة بدا وقود دور كرون هدي الله ودل وقلادا يكود دا وندو تان حل تبين تان ورادي مكي هاتان واحد كسور دو تان قضا بدا سي قضا بكلا فاهفاهين تودا شرگودان که گله ها گرتی است و مالان یه قار کمی داخل دو ندا گله ها سعی است که خلافی موشین کردن آه های ده UNDP و کاول گشه گده است و مالان نحر کور کاسی وحی نود روش دانی وری محمد علی حاشی محمد نیوسو بندگی گله ها وکیل ده سومالی لان امانت ایا قار کمی داخل دو ندا گله ها وکیل ده ایا وحی سوچه دیه این شرکت ده ترافل گورا آیا دلشگه این ایتهای شرکت گناهی این ایهوره ادیون ده قیب کمی ده ای دیباتوی نگه گیستی یه گوشگه این ایلو به هیهای این سومالی لان نه ایسکه حبس تو اسلامر کان وحی سیاده دگنین وجود درن این حکومت ده ها تن سومالی لان یه وزارت ده گناهی گو ای کفیر ستو یه گو کوبا قی این لایر و سیر ک وزارت ده گناهی سومالی لانسی لوی دیو شرکت داشتی یه دیباتو اینکه ای کنی کرتو یه شیسی دا ای لگ شی وزارت دگرایشی گیه نوعی دا میتکمی دا حل دیوان داشتی و آخریه ی قرآن که حل دیوان دو ای سوچه دیه نه ایا وحود دیگر ناسی دانه ترافل گورا وحی و شرکت ای لحاظ شرکت ها سومالی ای لا سومالی انتو ای لا این ای لا سعی حدین هشیس شرکت داشتی و شرکت دنوحی مال گشت او سمايستهاي لبر نوع. این ايهشيس لگشو شرکت ايلهين دولت دتاسو ايلا سمايستنسو هشيس ودا لحنشها سعي اي قباد اگر نقطه اگر ادیکشتو مگع شرکت دولت وحی دستا شرکت دن عصب آلوگوشه گیو این ايلهين تدقن عصتا فندقي قلها وكيلة ذا سومالي لان امانتا ايا قار كمي ذا حلدبانا ذا قلها وكيلة ذا ايا وحي سوچه ديين ان شركت ذا ترافل قورا او يدو لشيغي ان اي تهي شركت قناسي ان اي هوري الدنيا ذا قيبا كمي ذا اي دباتوي نوغا قيستي يغو شيغي ان اي لوبا هاي هاي ان سومالي لان اي اسكه بسطو اسلامر كان وحي سيادة دقنين وقود درين ان حكومت ذا ها تن سومالي لان ايا وسارة ذا قناسي واي كفير سطو يغو كوباقي ان لوير وسير که وزارت گناهسیگا سومالی لانسی لوی دیو شرکت داشتی یه دیباتو اینکه ای کنی کرتو یه شیسی دا ای لگ شی وزارت گناهسیگا یه نوعی دا میتکمی دا حل دیوان داشتی و آخریه ی قرآن که حل دیوان دو ای سوچه دیه نه ایا وحود دیگر ناسی دانه ترافل گورا وحی و شرکت ای لحاظ شرکت ها سومالی ای لا سومالی انتو ای لا این ای لا سعی حدین هشیس شرکت داشتی و شرکت دنوحی مال گشت او سمايستهاي لبر نوع. این ايهشيس لگشو شرکت ايلهين دولت دتاسو ايلا سمايستنسو هشيس ودا لحنشها سعي قباد
ugan noqoto ugana adeegsato magaca shirkada dawladda waxay dhistaa shirkadan cusub oo lagu sheegayo in ay leeyihiin dad ganacsata shirkadaasi oo saameeyada la siisay shaqadeeda awood badanna ku leh hoggaanka dalkaasi dembiyada foosha xun ee ay shirkadan ka dhacay suntii ay Afrika ku aastay shirkadan Talafagaro ayaa sun ku aastay dalka Ivory Coast taasoo ay ka soo waariday wadamada Yurub goobaha sunta lagu aasay ayaa 12 goobood oo ku dhow caasimada dalkaasi taasi oo ay ku dhinteen 17 qof isla markaana caafimaadkoodu halis gelisay dad gaaraya 100,000 oo qof sunta oo dhaawac xun u geysatay maqaarka iyo sambabada sidoo kale keentay waale marka waxa loo baahan yahay shirkadaasi waxaa loo baahan yahay in la baaro golaha weynuhu uu yeero wasiirka ganacsiga si wax looga weydiiyo shirkadan iyo xaaladeeda maaha markii ugu horeysay oo Soomaaliland dhexdeeda si weyn loo cabatin looga muujiyo shirkadda Trafalgura balse ilaa iyo haatan xukuumaddu wax jawaab ah oo cad kamay bixin gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxa uu xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inaanay fulinin cashuuro aanay ansixinin golayaasha sharci dejinta dalku sida faahfaahinta warkaasi uu noogu soo diyaariyay wariye Khadar Ismaaciil Maxamed halkana hoyga uu ka degay yahay magaalada Hargeysa oo goor dhaweyd kulan warbaahineed uu ku qabtay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo dhowra waxaana gudoomiye Cirro ugu horeyn istul taagay diiwaangelinta la filayay in maalinta berriya ka bilaabanto qaar ka mid ah degmooyinka dalka gudoomiyaha ayaa soo dhaweeyay diiwaangelintaasi waxaana ugu baaqay guud ahaanba shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan degmooyinka ay ka bilaabmin doonaan dadka ku sugan inay ka faa'iidaystaan sidaad ogtihiin berrito waxa bilaabmaya si rasmi ah diiwaangelintii doorashada codbixiyeyaasha waxaana ka bilaabmaysaa 7 degmo doorasho oo ka mid ah 23 degmo doorasho ee dalku ka kooban yahay degmooyinka ay berri ka bilaabmayso waa Boorama degmada Saylac degmada Lughaya degmada Bakki degmada Gabiilay degmada Baligubadle iyo degmada Salaxle dhammaan hawlwadeenadii shaqada qaban lahaa maanta waxay ku sugan yihiin goobahii dadka laga diiwaangelinayay waxa berrito fursada helaya oo bilaabmaysa degmooyinkan soo sheegay 4 cishana soconaysa waa 3 qaybood qaybta koowaad waxa weeye dhalinyaradii doorasho diiwaangelintii hore intii ka dambeysay qaan gaadhay waxa kale oo yana isdiiwaangelinaya dadkii aan markii hore isdiiwaangelin. Qolada saddexaadna waxa weeye dadkii labada jeer isdiiwaangeliyay loo diiday sharcigu u diiday inay codeeyaan. Marka waqtiguna uu kooban yahay saddexda qolo ee sharcigu siiyay inay maanta isdiiwaangeliyaan waxaan ku dhiirinaynaa inaanay fursada iska lumin si aanay u waayin xuquuqdooda codaynta isugu hadalkiisa si wata gudoomiye Cirro waxa uu ugu baaqay xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland inay ilaaliso madaxbanaanida saxaafadda madaxa banaan iyo sidoo kale xorriyadda qowlka waxaana sidoo kale hoosta ka xariiqay inaanay banaanayn inay ku soo rogto saxaafadda cashuuraanay jidina ma aanay ansixin golaha baarlamaanku waxyaabaha lagu qiimeeyo dawlad wanaagga dal kasta saddex arrimood baa ugu muhiimsan mid waa xorriyadda saxaafadda midna waa xorriyadda qowlka midna waa dhowrista xuquuqda aadamaha saddexda arrimood waxa ay ku xidhan yihiin inaynu ictiraaf helno oo waa laynagu qiimeynaya haddii Soomaaliland markasta ka gasho kaalin hoose arrimahaasna waxay dhaawici karayaan himiladeena dunida waa la qiimeeyaa sanad kasta arrimahaas berrihii ugu dambeeyeyna Soomaaliland xagga hoose ka gelaysay waana baari kartaa xukuumadda waxaan uga digayaa inay qaadaan cashuuro iyo takaaliif aan golaha wakiiladu jideyn
يني قاضو تلابوين الله مارين دستور كي شروع دا بغنقل كا إدلك كتيرة كواس الله وحد وشيدة اللي جاي تاي إن لقوا حكمة يا ما دحبناني دا صحافة أما لقوا عبريو صحافة جودها حكومة دا وحلاقة في لي كوبين تمهنا دا صحافة تبر سين تصحفيين تا يا ورستا شو هو ذا الشقينات صحافة ما دحبنان يتندولجا حسب جوضني هو عضين يا صحافة ما دحبنان يهوجان كودة إن المرء والبقرب تاجن هاي إن السحر وجتان هوش عيدل كوهيان يضط كوهيان وقدم بيتي وح حسن مدن هذا الكلام قدوميه كسو بيجم هي يدوم دوين كودم بيسى هذا اللو هذا الحيي ورقة دوان كسو بعد حفيز كوزير كوزارة دور فافنتا سومال ده سليبان علي كاره تازو كوا دنيد عشرة وشجعي إن وزارة دي سلقو حرين دانو كمشن كدور شوي كقرن كسومال المعنت وح يصير اسمه وكلا ديرن ديجا الندى هوسي مدة قبل كمروتشح جديد كي يشغلها كهول جلي دونا ديوان جلته عاد بحيي عشا دلكا safafaynta warkaasi uu noogu diyaariyay wariye Cabdi Samad Cali Ahmed gudida doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u kala diray xubnihii iyo sidoo kale qalabkii ka howlgalay qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland oo lagu waday in maalinta bari ah ay si rasmi ah uga bilaabanto diiwaangelinta codbixiyasha doorashooyinka isbarkane golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filay in Soomaaliland ka dhacdo sanadka soo socda 2021 madashan lagu kala diray qalabkan iyo sidoo kale howlwadeenadan ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha gudida doorashooyinka Soomaaliland Cabdirashiid Yaraa iyo masuuliyiin ka socotay asxaabta siyaasadda Soomaaliland ugu horeen waxa halkaasii hadalka iska daba qaatay masuuliyiin ka tirsan gudida commissionka doorashooyinka waxaana faahfaahin ka bixiyeen habraacyada iyo sidoo kale qaabka ay u dhacayso diiwaangelintani to ay bishu tahay 28ka bisha 12aad 2020ka waxa diyaar garowgii ugu dambeeyay iyo ambabixii diiwaangelinta dib u diiwaangelinta codbixiyasha ayaa maanta diyaar garowgii ugu dambeeyay oo ka socda habka Hargeysa aan insha Allah ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in degmooyinka Bali Gubadle Salaaxley Gabiley saddexda degmo oo habkooda imika halka laga dhaqaajinayo in insha Allah beri subax lix subaxnimo ay ka wada bilaabato ayaan rajaynaynaa ee gobolka Awdal guud ahaan isaga ruuxadiisa beri subax ay ka bilaabmeysa oo habkiisi ee boorme ayaa laga wadaa marka insha Allah waxaan ku rajaynaynaa in insha Allah si guul ah ay hawshaas inoo ku bilaabato inoo ku soo gabagabowdo dadweynaha waxaan ku codsanaynaa 4 maalmood ee goobaha ay ku sugan yihiin shaqaalaha diiwaangelinta gaadiidka iyo qalabku inay xil weyn iska saaraan goobaha tagaan isdiiwaangeliyaan qof kasti meeshu joogaba maanta inaan codkaaga kaarkaaga aadan lumin xaqa aad leedahay inaadan iska lumin oo aad waxa weeye tagtid goobta laga diiwaan gelinayo shaqaali baa ku diyaarsan qalabkii baa ku diyaara dhamaan waxyaalihii oo dhan waxa ku diyaar yihiin goobta diiwaan gelintaan la shaqeeyaanin shaqaalaha operatorada iyo supervisoriska iyo shaqaalaha hoosaadka kale ka shaqeynaya nidaamka iyo systemka loogu talagalayna iyo nabadgelyadana ay ilaaliyaanin qof kasti uu dhinciisa ka guto xil qaran oo ino wada yaalo weeye insha Allah guul baan rajaynaynaa waxa muhiim ah in ay ogaadaan bulshada degan saddexdan degmo ee ka tirsan Maroodajeex Bali Gubadle Gabiil iyo Salaaxley iyo dhamaan gobolka Awdal oo dhan oo ay barita ka bilaabmi doonto in ay u bilaabmayso 4 maalmood ee diiwaangelinta codbixiyasha waqtigu waxaad moodaa inuu aad kooban yahay laakiin waa dib u furistii diiwaangelinta hore inuu isu diiwaangelinay waa markii labaad waxaa loogu talagalay in ay isdiiwaangeliyaan bulshada intii aan hore isu diiwaangelin waa dadka cusub ee ama imika qaan gaaray ama muddadii hore ee 2016ka aan ka qayb qaadanin waxa kale oo idin muhiim ah in bulshada ogaato dadka kale ee loo ogol yahay imika inay isdiiwaan geliyaan 4 maalmood waa dadkii muddadii hore ee 2016ka intay isdiiwaan geliyeen laba jeer iyo saddex ka badan intay isdiiwaan geliyeen uu ka gubtay kaarkoodii marka iyaguna imika ay ka faa'iideysanayaan oo ay ka qayb geliyaan marka iyaguna sidaa ogaadaan 4 maalmood dadku waxay isku taxallujiyaan in ay gobol walba markay soo gaadho ay ka faa'iideystaan shir gudoonka golaha guurtida Soomaaliland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golahaasi ayaa isku khilaafay mooshin ka dhan ah hay'adda UNDP oo ka hawlgashay gudaha Soomaaliland nuxurka warkaasi waxay noo dul istaagay wariye Maxamed Cali Xaashi Maxamed News
فندقي قلها قورت دا سومالي لان مانتا ايا مركيو فرمي وحاو خلاف حوق لو كاكدح دا شاي شرقو دونك قلها سي يقار كمي دا حل دبان دا قلها هو سي او شاقي اناي خلاداد اكو هاي سوها ايد دا يو ان دي بي قلها قورت دا بلسي قدومياها قلها قورت دا سليبان محمود ادانو فندقاني مانتا قدومين ايا ايا وحاو شاقي اسلا مركان حل دبان دا وقدقاي اناي جوجيان وحيا بها لباتا دا كوها هاي دا يو ان دي بي اي كدح ودان قلها قورت دا وحانا قدوميها هذا الكيسي ودقنا سيدنا تواق باي بحية UNDP تواق حقيقة UNDP هذا موارفة UNDP هرانه وعوشوكت قدومي ياشا قدو ياشا بلو قيدي وحمات اللغوك لدرانا عنكو يمون موقتو لو ابنين oo ninka hadda aan calaamaday Xamed Cabdiraxmaan ayaa kale ee waxa ka hay waxaan Cabdiraxmaan ina Cabdiraxmaan ka qablo koobay wax qor keen aan u baahay hamhamta iyo hanta ragulaha laga taay kuluhu ma إلو سوء لأولو مركي أولينا لأولو ماركينا كيرين دياشا كيرين وحسان موارنا مبلغة دولة ماهي أنو مارني أنو مارني محلو دولة ماهي أنو بادورني فنالا نغضاي واركتو dhinaca kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ayaa ka qeyliyay hadalka ka soo yeeray gudoomiyaha iyagoo si weyn halkaasii uga soo horjeestay waxaana xildhibaanada hadalkoodii ka mid ahaa yaad bixin sawada musaysar xildhibaanadaasi ayaa waxay ku hanjabeen inay mooshi ka keeni doonaan hay'adda UNDP iyagoo sheegay in la macaamilka iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa golaha guurtida ay tahay mid kharashaad dheeraad lagu qaato amba lagu lunsado magaca golaha guurtida oo loo isticmaalayo darteeda waxaa laga dhursugayaa maalinta berri inay keenaan mooshinkaasi iyo in kale iyo sidoo kale inuu ka qabto gudoomiyaha golaha guurtidu mooshinka waa maxamed cali xaashi telefishinka badda cas magaalada hargeysa magaalada hargeysana maanta waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu dabaaldegayay siyaarada sheekh cabduqaadir jeylaani sida faahfaahinta warkaasi uu noogu soo koobayo wariye cilmi maxamed cumar xaflad ballaadhan oo meeqaamkeeda dhicitaan ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyay islamarkaana ujeedkeedu daranaa xuska iyo siyaarada sheekh cabdulqaadir jeylaani
ayaa maanta lagu qabtay hotel Crown ee magaalada Hargeysa waxaana xafladani soo qaban qaabiyay jamciyadul qadiriyya oo ka tirsan xirta Sheikh Maxamed Rabiicuddin waxaana xafladani ka soo qayb galay culimaawdiin xildhibaano qaar kamid ah saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka arday iyo marti sharaf kulaad u tira badan ugu horeynba waxaa madasha xuska siyaarada hadalkay ba furay gudoomiye ku xigeenka dariiqada qadiriyada Sheikh Cabdi Fataax Faisal Cabdullaahi waxaanu ka waramay ujeedada xuskan sidoo kale waxa uu mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay xafladani isla markaana ka soo qayb gashay ee amun fransiyota qaaliga ah ee ay isku nimi sida caada ahay sanad walba xilligan oo kale ayuu ku xusnaa hoteelkan Crown Hotel maaha xaflada markay u dhigayto siyaarada Sheikh Cabdiqaadir Jiilaani inaynu halkan oo kale ku xusno sideed boqol oo xarumood oo xawra alcaalama ayay ka badan ayay dariiqada rabiicyadaha habeenka mawsimka laga xusaa oo habeen hore ku beegnay dhankooda waxaa iyaguna xafladda xuska siyaarada Sheikh Cabdiqaadir Jiilaani hadal kala duwan ka jeediyay culimadii ka soo qayb gashay iyo sidoo kale qaar ka mid ah salaadiintii iyo marti sharafti kala duwaneed ee munaasabadan ay ka soo qayb gashay waxaan ay ka warameen taariikhdii ballaaneed ee Sheikh Cabdiqaadir Jiilaani Sheekha dhalashadiisii iyo meesha ku dhashay iyo sidoo diinta magaranaysa uu barbaariyay u dhaqan geliyay marka hore sheekha waa la wada yaqaanaa wuxuu ku mataystay wuxuu asagu geliyay waqtigii Ilaahay u siiyay iyo jaariskii Ilaahay u siiyay diinta qofkana marka uu jaariskii Ilaahay u siiyay diinta geliyo asaga Ilaahay wuxuu siiyaa jaanis loogu duceeyo taariikhdiisa lagaga sheekeyo magaciisu iyo hadalhayntiisuna asagoo intaas oo kuwa sanado sii mootana ayuu dunida korkeeda joogaa oo la hadalhaya qofka muuminka idaa maata ibni aadama inqadaca camalahu ibni aadamka camalkiisu wuu go'aa markuu dhinto saddex mooyaane caalim dadka diinta baray oo cilmigiisii la intifaacsanayo saa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaaniye ni sheekha oo ragi waaweyna ay helay cilmigaaba waxaa la weydiiyey sheekh waxaad noo sheegtaa awliyada kuwooda noolna waxa mar walba loogu tegayo loo soo siyaarinayo ee looga madadalbayo looga dhammaala yahay kuwooda wafaadayna loo siyaarinayo sanadkiiba mar toddobaadkiiba mar bishiiba mar loo siyaarinayo noo sheeg wuxuu yidhi waa yahay meel dhowbuu ka soo qabto intayna cilmiga u gudbin ma taqaanaa dawooyinka wax la yidhaahdo dawada ha dawada waxaa la isticmaalaa bugtada ama xanuunka ayaa loo isticmaalaayo waa shay bini aadamka iyo noolaha dhammi aysan ka maarmi ha dawad ma taqaanaa inay magacyo kale leedahay ha waxaa ka mid ah antibacteria antisidan anti iyadii baa kala duwan marka wuxuu yidhi awliyadu waa anti shaqaawa waa kiniinka laga liqo xumaanta iyo qofku inuu shaqi noqdoba waa siyaara siyaada la yidhi siyaarada waxba ku barakooba waxba kuma nusqaamaan maanta halkaan isugu nimidnay ee lagu xusayo taariikhdii sheekhana Sheikh Cabdiqaadir Jiilaani ilaahay ka abaaliyo ugu dambeyntii waxaa madasha xafladani lagu xusayay xuska siyaarada Sheikh Cabdiqaadir Jiilaani hadalka soo afmeeray xildhibaan Cabdi Maxamed Caatey iyo sidoo kale Sheikh Cabdiqaadir Carab Warsame Sheikh Jaabir waxaanay ka warameen taariikhdii ballaaneed ee Sheikh Cabdiqaadir Jiilaani Allah inaga aqbalo Allah muraadkeena ay nagu siiyo siyaarada Allah caafimaad ay nagu soo gaarsiiyo waxaan leenahay dariiqada Sheikh Cabdiqaadir Jiilaani abka abwaatan ku soo nooleyn ummaduna sidaa uu ogaato aan u ducayno khaasatan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ilaahay garabkiisa ha galo xilka loo ogmaday ee loo doortayna Allah ku asturo ee waadana joogtaa kun haddii ciidanka idana joogo madaxdii qaranku nala joogto xildhibaanka uu ka mid yahay salaadiintii dhaqanku ay nala joogaan adiguna madaxweyne waad nala joogtaa baan leeyahay taasi waa mid madaxweynaha ku khaas yahay dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo kuwa maqanba ilaahay ka jasaa siiyay ee ka qayb qaatay xartii sheekha ah culimada ka sii qaadatay dariiqada sheekha
ودك هذا سوق عرسي دي تي طريقة ذا يجنا إلى هاي نور كود نور هبوس ياريو تبي كود هيو تبي كي والدين تودي تبي كي مشايخ تودا واسكا يرا ما عن كريم بعلا هدافو gabagabadii culimada xirta dariiqada qaadiriyada iyo sidoo kale xirta sheekh maxamed rabiic ayaa munaasabad hadal sharafeed u sameeyay dadkii kala duwanaa ka soo qayb galay xafladan ee xuska siyaarada sheekh abdii qadir jeelani xuska siyaarada sheekh abdii qadir jeelani ayaa sanad kasta waqtigan oo kale laga xusaa qaar ka mid ah deegaanada kala duwan ee Soomaalidu degto waa cilmi maxamed umar cilmi muraj wararka telefishinka badaas hargeys halka idin wali naga daawanaysan daawadeel waxa xarunta dhexe ee telefishinka badda Aston River TV uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa maamulka gobolka Togdheerna maanta waxa ay wacyigelin ka bilaabeen qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee magaalada Burco Nuux Maxamed Cabdi ayaa faafinta warkaasi nooga soo diray xarunta gobolka Togdheer ee Burco gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xayd iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah ururada arrimaha bulshada gobolka Togdheer ayaa saaka wacyigelin ka bilaabay iskuulka Candlelight ee magaalada Burco wacyigelintan oo ku saabsanay si ay isu dhexgeli lahayd dhalinyarada gobolka Togdheer sidoo kalena kor loogu qoodi lahaa aqoonta iskuulada gobolka Togdheer waxana ugu horeyntiiba halkaas ka hadlay qaar ka mid ah ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer maanta ku joognaa dhamaan baahdi ururada gobolka Togdheer gudoomiyaha guud ee gobolka Togdheer Maxamed Xayid Diljar Midaye gudoomiyaha ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo dhamaan ururadii bahweynta gobolka Togdheer wacyigelin guud oo aanu ka bilaabayno gobolka Togdheer socon doonta insha Allah ta'ala ayaamaha nagu soo food kale runtii wacyigelintaasi waxay ku saabsan tahay sidii midnimadeena aynu sare ugu sii qaadi lahayn sidii iskaashiga burcayn sare ugu sii qaadi lahayn idinka bulshada inankiiba idinku jira inantii family-gii reerkii idinku idinka hukuma talabadu waxa tiin dadka midida daabkeeda hayay ee waxbarashadii iyo aqoontaba dadka u hayay aan doonayno fariinta inaanu farno waayo waxaas oo ummadaa tihiin qof waliba haduu gurigooda iyo faamiligooda gaarsiiyo wacyigelinta iyo walaalnimada iyo midnimada waxay la tahay inaynu horumar weyn ku gaadhayno waxa kaloo nasiib u yeelateen dhibin badan saabkii maamulka gobolka ay la joogaan laba qodoomood markaa uga gudbaya oo inaga quseeya barnaamijkan imaka mid waxa weeyaan aqoontu weyna wax ka bedeshaa inaga waxaan sheegaynaa aqoon uniformkii baynu sidanaa qalinkii iyo buuggii baynu sidanaa hadday waxay labadaasi naga bedeli waayaan maxaad u maleysaa ninka xabagta ku xidhay gidaarka ama kabarka fadhiya sidee wax uga bedeli karaynaa hadday shaarkeena iyo uniformkeena wax naga bedeli waayo bulshada hadayna wax ka bedeli wayno dee waxa weeyaan waxba kama jiraan aqoonteen isaguna dhankiisa waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xayd oo la dardaarmay ardayda oo iskuulka ka dhalaydka iyo sidoo kale ururada arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer gudoomiyaha ku-xigeenka waxbarashada gobolka ururada dhalinyarada ah ee arrimaha bulshada gobolka ka shaqeynaya ee aad iyo aad u qiimaha badan maamulka iyo macallimiinta Candlelight ardayda quruxda badan ee Candlelight ee maanta aanu halkan isku qaabilay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddaan intaa ka gudbo saaka halkan waxaynu isugu nimi waa wacyigelin gobolka Togdheer wuxuu ka tilmaanaan jiray waqtigii aynu ku jiray halkanka wuxuu ahaa gobol hadday tahay tii lixdankii Faarax Omar baa halkanka galay Sheekh Bashiir baa ka galay Maxamuud Axmed Cali oo waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland bilaabay baa ka dhashay waxaa ka dhashay ninkii u ogolaaday hablaha waxbarashada ee Kevin dugsiga Gerland iskuulka u horreeyay ayaa ka dhashay gobolkan gobol aqooneed buu ahaa gobol halgan buu ahaa gobol suugaaneed buu ahaa gobol qayb kasta oo dalka uu leeyahay ka qayb buu ahaa maanta innaka waxa laynooga baahan yahay marka lagu raayo qolo ma tahay ree Togdheer baanahay yaad ka tahay ree Burcaan ka ahay yaad ka tahay arday Candlelight dhigtaad ahay ari qabyaaladaadu intaa dhaafin ayaa laynooga baahan yahay Nuux Maxamed Cabdi badda Aston River TV Burco magaalada Burco ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland maanta waxa ay babixiyeen shaqaalaha iyo gaadiidka ka hawlgali doona diiwaangelinta codbixiyeyaasha kuwaas oo ku aadan goobaha ay ka diiwaangelin doonaan bulshada ee hoos yimaada gobolkaasi awdal
استفافانيت وركاسي ونوغو صدري وريها يجا آلاب ونوغو سوهرما مقالة بورما جمال عمر تبع Komishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta magaalada Buurama ka aanba bixiyay dhammaan baah shaqaalaha ka shaqeyn doona goobaha kaad qaadashada ee gobolka Awdal. Goobtani maanta ay ka aanba baxayeen shaqaalahan ee kala duwan ayaa waxa goob joog ah masuuliyiinta saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada, masuuliyiinta jaamacadda Amood iyo sidoo kale xubno ka socday golaha wasiirada Soomaaliland oo ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland ugu horeena waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Amood waxaana uu yiri waxaan idin la qaban karo waad ogtiin oo halkan aad ku soo degteen jaamacadii dartii baan u joojinay iyo hawsha ina weyn ee nagu soo fool dirteed xisadii waa joojinay hoolalkii waa idin wada siinay kaantiinkii waa idin furay biyihii iyo nalkii 48 saacadood waa idin socdaan waa fududeyn aan hawsha idin fududeynayno laana waa waajib inuu wada leenahay waajib kani waa waajib muwaadin walba ku waajiba inuu diiwaangelinta ka qayb galo doorashada ka qayb galo madaxdiisa doorto dabatana uu dabagalo dalkana wuxuu u baahan yahay role model buu u baahan yahay 44 goobood ayuu ka gooban yahay gobolka Awdal waxaan maanta markaa ku jiray imika gabagaba ku sii jirtay degmada Bakii waxa hore inooga baxay Seylac iyo Lugahaya ayaa inaga baxay markaynu ka reebno gudaha magaalada Buurame oo 72 goobada waxaynu hadhaynaa waxay noqonayaan ilaa 40 goobood ayaa imka haray waa maalintii ka horreysay inagu tala galnay diiwaan gelinta inay ka qabsoonto gaadiidka inooga hawlgelaya waa ilaa 300 gaadiida shaqaaluhu ciidamada inooga hawlgelaya waa ilaa 500 korbe u dhaafay marka heeganka iyo kuwa laga reebo waxaan haynaa shaqaale ilaa iyo 300 iyo siyaada ah marka laga reebo qolada reserve-ka waxaynu joogaa xarunta commission-ka doorashooyinka halwadeenadoodii kala duwana hannoqoto qoladii IT-da voter registration-ka een qoloyinka een hay'ad qaybta shaqaalaha een qaybta logistics-ka qaybta warehouse-ka qaybta wacyigelinta iyo commission-kii doorashooyinka iyo security-ga intiba iyaguna way meesha way ku sugan yihiin ka xaaladu sida u socoto ilaahay baan ugu mahadinaynaa inta kalena ducada ayaan runtii ku kabayna war maanta ay taagantay reer Awdalow wixii aad ku xisaabtami leedan waa kaarka wixii aad ku goosatay baan leedin dardaarkaygu waxa weeye hala qaato kaarka hala qaato diiwaangelinta markaas ma inuu saamiga in doondoon in helayna taa in gudoomiyasha degmooyinka halka ka maqan waxaan leeyahay hawshan waa hawl qaran waa hawl guud mucaarad iyo muhaafid ma kala laha maanta sida masuulintii go'aansabay sheegeen wixii reer Awdal ka maqnaa maanta ay ridan karayaan maanta ayad hubkaaga cabaysan kareysa markii hore qori maran baynu wadnay laakiin maanta ay rasaasi gacantaada ku jirtaa inaad waxaad ku dagaal tagi lahayd inaad hagaajisato muddada 4 cisha oo 4 cisho muhiima oo qofku u haysto fursad qofkii aan 2016kii daadiisu gaarsiin uu kaarka qaato ama qofkii duruufo kale ay ku yimaadeen qaadan inuu 4 cisho ka faa'iideysto reer Awdal Balmiye uu tilmaamaya maanta waxa weeyaan waa isdiiwaan gelin waagii hore taa qaybsi wax bilaash caalamka ma jiree taa imika aad galayso ee diiwaangelintaadaas yaa saabi qaybsi ku ah marka waxaan anigu kula talin lahaa gobolka aan yara moogtaa idii waxba meelaha qaar baa lagu yaqaansadaay waan cadaynayaa waxaan leeyahay war maanta jaalis ka haysatiin si fiican isku diiwaangeliya aaminsanahay reer Awdal inay dad wacyi gashan dad abaabulan dad ka faa'iideysan doona 4 maalmood diiwaangelinta xayaba badan oo ay reer Awdal iyo reer Sool iyo Bariguba ay ka cawdaana inay ku xallin karaan diiwaangelinta iyo fursada maanta taariikhiga ah gobolku inuu dhamaantii registration-ka wada galo gobolkay muhiim u tahay Soomaaliland bay muhiim u tahay ummada gobolka ku nool bay muhiim u tahay marka baaqaan u diraynaa waxa weeyaan dadku inay 4 cisha ay ka faa'iideystaan aad iyo aad baad u mahadsantiin wada shaqeyn baa commission naga dhaxaysa ilaa halka commission-ka aan shaqadooda wada marayna maanta waxay u socotaa fari si smooth oo aad iyo aad u fiican oo farxad leh waana ku rajaynayaa sida in khayr nagu dhacdo dalkii dalkana nabadgelyo aan rajaynayaa gobolka Awdal waxaan leeyahay cabashadiina aad caban jirteen sida wasiirkii gudoomiyaha gobolku sheegay yaana gacantii idin habran ka soo fog yihiin meelahi
ay kasoo jeedeen ama qoysaskoogu ahaa qaar baa ka yimi ceerqaabo qaar baa ka yimi togdheer qaar baa ka yimi hargeysa ama gobolka maroodjeex qaar baa ka tegay degmada boorama meelo kala duwan bay tegayaan markaa dhallinyarada soo dhaweeyaan leenahay alxamdulilahi ilaa hadda si fiican bay hawluhu noogu socdaan jamaal cumar tubee telefishinka badda cas 24 tv magaalada boorama ciidamada dowladda etoobiyana maanta waxa ay duqeymo ka fuliyeen caasimada gobolka tigreega oo maqal ah halkaasoo ay ku sugan yihiin horjoogayaasha TPLF faafaynta warkaasi waxay noo soo diyaarisay wariye nuura ismaaciil maxamed hogaamiyaha xoogga dagaalyahanada gobolka tigreega ayaa sheegay inay ciidamada dowladda etoobiya ay bilaabeen guluf ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada meelke ee caasimada gobolkaas hogaamiyaha xisbiga TPLF ayaa fariin telefoon oo qoraalo u diray wakaaladda wararka ee Reuters uguna sheegay in magaalada Meelka ay duqeymo culis ku socdaan afayeenka xafiiska raysal wasaaraha Blaine Sayoom ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya aanay duqeynin goobaha dadka rayidka ah waxaana intaa ku dartay badqabka dadka rayidka ah ee reer Itoobiya ee ku nool magaalada Meelke iyo gobolka Tigreega inay tahay arrin mudnaan u leh xukuumadda federaalka hogamiyaha xisbiga TLF ayaa sidoo kale ku eeday ciidamada dalka ay jaarka yihiin ee Eritrea inay weerareen xiryo qaxooti oo ku yaala gobolka Tigreega si ay u qabtaan dad hore uga soo qaxay Eritrea wakaaladda wararka ee Reuters umay suura gelin inay wax jawaab ka hesho xukuumadda Eritrea oo ku saabsan eedeymahaas loo soo jeediyay dawladda Iran waxa ay jawaab ka soo saartay isla markaana ay sheegtay inay ka aargoosan doonto cidii ka dambeysay dilka khabiirkii ugu sarreeyay dhinaca nukliyeerka ee dalkaasi safafaynta warkaasi uu noogu diyaariyay wariye Khadar Ismaaciil Maxamed dawladda dalka Iran ayaa wacad ku martay inay ka aargoosan doonto cidii dishay ama ku soo abaabulay dilkii loo geystay saynisyahankoodii ugu sarreeyay dhanka nukliyeerka Mr. Mohsen Oshali lagu dilay gudaha dalkaasi saynisyahankani ayaa ahaa saynisyahankii ugu sarreeyay barnaamijka nukliyeerka ee dalka Iran kaasoo lagu kharajiyay meel u dhow caasimadda Tehran sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Mr. Mohsen ayaa dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi ugu dhintay isbitaal ku yaala magaalada Absad wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iran Mohammad Shafat Sarif ayaa cambaareeyay dilkaasi waxaana ku tilmaamay ficil argagixisnimo saraakiil sare oo reer Iran ayaa iyaguna dhankooda dilkaasi ku eedeeyay inay mas'uul ka tahay dowladda dalka Iran inkastoo aanay soo bandhigin cadeymo ku aadan arrintaasi waxay ku hanjabeen saraakiishaasi inay ka aargoosan doonaan cidii u geysatay saynisyahankaasi dilka dowladda Israa'iil wali kama jawaabin eedeymahaasi loo soo jeediyay balse waxay hore Israa'iil u sheegtay inuu khabiirka la dilay uu yahay maskaxda ka dambeysa barnaamijka qarsoodiga nukliyeerka Iran dhankeeda hay'adda sirdoonka reer galbeedka ayaa rumaysan in Mr. Mohsen uu ahaa shaqsiga ka dambeeyay barnaamijka qarsoodiga nukliyeerka Iran dowladda Iran ayaa falkan lagu dilay saynisyahankeeda ku tilmaantay mid jabinaya shuruucda caalamiga ah isla markaasina mudan in la cambaareeyo intaasi daawadeel waxaan kusoo gabagabeynaynaa warwixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa naga soo gaaray oo saacadahan oo kale idin ka daawataan xarunta dhexe ee telefishinka badda cas 24 tv uu ku leeyahay gudaha caasimadda Hargeysa warkan warka xigeenteena ku kulmi doona waxaan dhammaantay ka tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh